السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبي يا الأمين بركة يسأل ميلك استاكو سكنتين ومركة لو أخوكم من فرقين تسلسلة هوقة تصالي ووسكي وقود بيساق عربها دلي يدبد يدلالك شارك يسمال لاني الصومالية سلسلة دانا ياسيب بيرن أما سيكور البانا نهدي واحد ودح مريسا على أبورك سكولة شايدة لبدا الدقان ولو هلا أبورك برهود لو ترين أياني كسو شايدة الدقان هذا الصومالي لأنها سيئة شيء أمسيه مكرك أمسيه فكرك من مماذا isla marka aanay ka soo horjeedaan gooni goosta Soomaaliland halabuur ka soo jeedinaya dhinaca Soomaaliland ugu horeeyay halabuur Cabdiraxmaan Ustaad Abwaarad Xaj Kubra Xaji iyo Maxamed Daaji ayaa ku dhigan difaacida midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland halka Abwaan Heer Cali uu ka soo horjeedo goosashada iyo waliba sidoo kale gooni suutaaga Soomaaliland isla markaana uu taageersan yahay midnimada iyo wada jirka Soomaali weyn suugaanta ayaa dabka la isla suugaanta ayaa 4 kulan la iska riday oo loo soo adeegsanayo gabayga nooyisa waxaan ku riidada dhaxay riidada dheer waxay noo maraysay awan heer caalami oo soo jawaabay oo dhaar xaq u siiyay isla markaana yiri hadeydo gooda iyo ana hooyta mooyaane hadeydo gooda iyo dunida oo hooyta mooyaane hawl yaraan inaad goosataan waa habeen tigay oo Soomaaliland dhaar xaq u siiyay inay haba yarato gooy kareynin hasa yeeshay wali sirsaladu waxa ay taagan tahay gruubkii hore ee sirsaladu bilaabay waxaana markan jawaab cad soo siinaysa abwaanad kubra haaji xasan kubra waxa ay leedahay isla markaana ay sheegaysaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin mar labaad iyo mar saddexaad ba in aan Soomaaliland aanu ka marmayn godka kale ee gabayga ku cusub ee kubra ay taagan tahay ayaa ah in guud ahaanba gabayga aanu waxa weeye xaq u lahayn ama aanay wada gabi karin kubra iyo heer caalami iyadoo leh kol hadaan gabayga lagu kala hufeen hadhac abuu hoodle hadaan gabayga lagu kala hufeen hadhac abuu hoodle nimankan la haasaa wuu jiray ma hor joogan taas oo ka dhigan tahay in deegaanka uu ka soo jeedo Abwaan Heer Caalami hasay haba yaraatay aan u gabi karin deegaanada ay ka soo jeedo Xaaji Kubra Xaaji aad iga la timaamay deegaanada ay ka soo kala jeedaan ayaa ah sidoo kale gobolka Sanaag ama Sanaag Bari iyo waliba sidoo kale gobolka Togdheer walaa Heer Caalami uu difaacayo midahan baqadiyada guud ee deegaanada ay deegaan beelaha daarood ee barakeysan hasay yeeshee Kubra Xaaji marka waxay leedahay anagu hadda unay beelaha Isaaq ama beelaha dhexe ama beelaha Soomaaliland ku haybtirsada waxaan u gabay wadaag iyo waliba sidoo kale guri wadaag iyo waliba sidoo kale deegaan wadaag aanu leenahay deegaanada buu hodle iyo laascarood waana kuwa qudhay anaga markan noo soo gabi kara xaajadu weli waxay dhuxoganaysaa gruubka reer burce ee difaacaya qadiyada Soomaaliland iyo waliba sidoo kale Abwaan Heer Caalami oo ku kaliyeystay difaacida midnimada Soomaaliya waxay mar labaad iyo mar saddexaadba kubra ay ugu caqli celinaysaa in deegaanada uu wadaagaan iyo dalkuba ay suran yihiin uu yahay Soomaaliland هذا واحد الهام ما بيحشى قبل كبر حاجة يعني دي سيدين دولار اللي كنا ما نتبه لقيمة دولار وكبر حاجة حسن حاج محمود هل كان واحد كسو قد بنا يهدي الله أود له قلاد تيح قبل يوم قعد له المامي الصومالي اللي هو هو جسراء وحنا يجواب وطاي قبل يسوتري أبوان عبد الله علي إبراهيم قيل هير عالمي إيه هالكران سيدانا نكوب بلاب مياه لغيسي حبون الدنيا دان هي قادي مرتدة هاد كوكو عشيي adduunyadan atoorku u hanjabay aar wax kala haadsha adduunyadan huntiilii fiqiir hodannimo u sheegtay adduunyada tan lagu hoyanayaa ruux ku hadhayn in heer caalamow waa adiga hoos u soo degay shaydaankii waa kaa ku horay hoolifta lahaaye sidii dhahar awood aadan ahayn haw halaan haline dhaartaad kaa u siisay baan kugu haboonayne waxaa lagugu haystaa anaa horiyad duulaane ma jeerteen markii lagu habsaday hiil umaad qabanne cabdillaahi maantuu harjaday dhiig umaad hurine meeshii wanaag lagu hayana ma hambalyaysaane heegaale iyo hawdka way soo naqaanaaye haddaan gabayga lagu kala hufayn hadhaci buu hoodle nimankan la haasaa u jiray ma hor joogaane afartaa higaadii murtida hubunkii laa jeerdhe haliyey maxamed nuur iyo salaan hogatuskoodii dhe afar kale hanaan abu hadriyo hoota waled baas dhe hidda umali hida maansadaad ku hafanaysaae halabuurkii halabuur sanaag bari hadduu soo hambaabareye hal bacaadka kuma maalayo waan han weynahaye markaan habar wadaagow lahaa maad hambayn sharafe iyadoo haweenkii ragguba uu hub wada qaatay anigaan halaagiisa baan qola habaaraynin anigaan habeen iyo dharaar axadna hiifaynin anigoo aan hibanayn wixii holucna soo gaadhay
أنا هوية إيه رابتيجي هام أوفانين ها هي اللعبة هاو دي قلبيد هورتي نبدي أفرتا هي قادي مرتدة هوكون كلا أنشيردي هل يا محمد نور يا سلام هو توسكو ديدي أفر كالي هنان أبو هدريو هو تولد باسدي هل كان كي جميسي جمركي وهم قري قالكو هندد سعيد يا أب سمهاش إن كيسة هور إلهي خير شهساق هي كان كي قلقه إنجريس مركو هوبتي إهوغي أي بحيسي ورسنجلي هل كامانو إيمان وانا الله باي ورسنجلي هل كامانو إيمان وانا الله باي أني غوكو هوشون أياد هرو دايمان دووي انتا تهاب تلاس قريتك تو هايلا صوحراتي كلون هورسن هاي صوحر ديجن وان هرقبي ياي أفرتاهي قادي مرتدة هوقن كيلا انشير دي هل يأي محمد نور إيا سلام هوقا توسكو دي دي أفر كالي هنان أبو هدريو هو تولد باس دي خوي قود الرير سي لعبان لغو هرادة إني حبي باي كنوليين حبي باي كنوليين هدر هو نبورمي إيه خود سيه هدف سمانوا هيل بولا لاه هرتي او هوغانا هدو لهندي سايي هدوريا هيل بامي سمان لان وهو غاسر سمان لان وهو غيسر ابو اناد كبرحا جي ايا مركن يدو غبييدا دور قودب ايا كخصن قودب كوباد waxaa weeye aan ka soo qaadan karin kasto qodobada ay taabtay badan yihiin laakiin qodobada ugu muhiimsan marka kubraxa jii waxay toos u kala u dhex gashay beelaha daarood ee agwaan heer calami sida guddi difaaciin waxay leedahay halganka meelaba deegaanada dhahar iyo sanaag kaga maanay jirin Soomaali gabigeed ba halganadii la galay ee Ingiriiska iyo xeebahaas ee uu aad kugu faanayay abwaan heer calami xasan yeesho kubraxa jii waxay leedahay anagu gabayga halganka dagaalka dooda difaaca iyo deegaanka waxaan wadaagnaa dadka kasoo jeeda gobolka Buuhoodle Soom iyo waliba deegaanada ku teedsan hadaba hadii aan nimankii reer Buuhoodle gabayga arag tirinaynin aniga gabay aan kula gabyo ima suurtoobayso deegaanada Buuhoodle iyo Togdheer ayaa waxay leeyihiin xuduudo suugaan wadaag iyo deegaan wadaag aad u ballaaran waxaana ay qayb weyn ka yihiin halganno badan oo ay ka midaysnaayeen iyo kuwa iska soo horjeedeen waana deegaan wadaaga dad iyo dhalash balse aynu dhowro halka sirsadu ay caga dhigan doonto wixii ka dambeeya jawaabta ay soo bixisay kubra xaaji dadka kale laba dhinac ayaa wali la tabayaa sirsada waxa ka maqan guud ahaanba halabuurka Soomaaliland ama hadif aan qadiyada Soomaaliland nimada ee goonsu taaga ama taa ay ku haybtirsadaan ee beelaha deegaanadaas ku nool sidoo kale waxa meesha guud ahaanba ka maqan oo sirsada aan soo gelin ilaa hadda abwaanada dhinaca heer caalami ka soo jeeda ama hadif aan midnimada iyo goonsitaaga Soomaaliya ama hadif aan midnimada iyo goonsitaaga Soomaaliya ama haybta daarood ee ay ku habtirsadaan sirsada hoggaan tusaale waxay caawu hoganeysaa gabadhii lixaad ee ay kubra xaji soo tirso waana falqaynta qayb kamid ah barnaamijkeena falqaynta sirsada hoggaan tusaale tan iyo barnaamij kale oo kulmi doona waxaan u leenahay noo dhaaf fariimaha oo ku soo biir bahda ITN TV oo ah bahda jecel la antina talaabsan kariin sirsada hoggaan tusaale aynu dhowrno halkay caga dhigi doonto iyo waxay dhari doonto dhagaha u taaga oo dhaayaha ku hay ITN TV.